madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku soo maray gobollada Saleel, Awdal iyo Gabiley, isagoo isla markaasina ku soo noqday caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. madaxweyne waxaa salaantaada u diyaara xukun ka tirsan taliska saldhigga koowaad ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne, mudane madaxweyne, ku soo dhawaad. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Geerisa. Shacbiga halkaa ku dhaqan uma ay kala hadhin soo dhaweynta wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland ee jiidahooda socdaalka shaqo ku maraya. Odayaasha, dhalinyarada, aqoonyahanka deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon ayaa la hadlay bulshada ku dhaqan Geerisa ee iskugu soo baxay soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliland. Madaxweyne, waxaan qoomay maanta madaxweynihii kooban baanay maanta Geerisa soo maray ee halkan noogu yimid roobna batuu noo daaya. Weli madaxweyne noogu yimaada halkan oo ka horeeyey degdi madaxweyne Soomaaliland intii sana waxa weye madaxweynihii wadaninimada muujiyey madaxweyneyaasha oo ka qiimo badnaa Geerisa oo ka tirsan degmada Lukaya. Kolleyinta qaranku kuyaha oo mashaariic fara badan ayaa laga hirgeliyey. Idinkasa waxaan leeyahay guryaha waaweyn ma waa dhisateen dee sii bilaaba annana gobolkaan jiingadii wax keenno markaasanu tabiicdiyo noo kale oran doonaa aan hawshii noo qabtay qabsanno. Aad iyo aad baan dib ogaadinayaa runtii dhulkeenna saa u dhisateen ilaa cusbitaaladii dhiigku u kaydinayaa soo dhisateen yani ma aha waxaan ka fikiri karo markaa. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay taariikhda iyo kaalinta weyn ee deegaanka Geerisa uu ku leeyahay yagleelka nabadda guud ee qaranka Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo safarkiisa sii wata ayaa deegaanka farda lagu xidh ee gobolka Awdal si weyn loogu soo dhaweeyey. Deegaanka bulshada ku dhaqan caleemo qoyan boodhadh uu ku xardhayay sawirka madaxweynaha Soomaaliland iyo halku dhigyo lagu taageerayo siyaasadda hoggaamineed ee madaxweynaha ayay shacabka ku dhaqan farda lagu xidh madaxweynaha ku qaabileen waxaanay ku bogaadiyeen qorshaha xukuumaddiisa. Magaca Soomaaliland, magaca dadka farda lagu xidhiyo nawaaxigeena aad ayaan ku salaamayaa. Ku faraxsanahay madaxweyne, dad badan waxay sheegayeen inay ku faraxsan yihiin maanta nin baanka ka maamaayo lahaa. Annaga waxaa noo sharafa madaxweynihii ugu horreeyey ee noo yimaada. Intaasaa horta waxa ugu weynoo ah oo awal waxay ka arki jireen sawirka gidaarka ku yaalla iyo telefoonikii haysta, maanta se maroome kuma jiro in ay ku arkeen oy kugu faanayaan. Halkaan ay joognay ilaa garbadii geb iyo garbadii iyo ilaa xalay laga shaqaynayo carabka saabigleynayo geedaha loo wada saaran yahay aad iyo aad geeduhu ay leeyihiin muuse madaxweyne ku leeyihiin. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa la dardaarmay bulshada ku dhaqan deegaanka farda lagu xidh. Dadaalka aadantiinay u seejiseen beerihiinii xoolihiinii kii dukaan lahaa gabadhii maqaaxiyashiisa aad
إنهم احترافات أو نسرون ويسان الدلال غاو قشاوة كمانسيتين ولا تحنيوه إيا كالقعال إيا سوالان لما موقعنا هنا وفرهين قرن وفرهين قرن ويوك الدلالسان سوالان بار إيا قلبات سايسو شعشاي سايسو احتراميسو سايسو بسكريسو تاوا إذا كما هتقينا إلا إنه ورقمان الدياه يقرح قدر أشوفتان deegaanada kale ee madaxweynaha Soomaaliland socdaalka ku soo maray ee gobolkan awdal waxaa kamid ah deegaanka Xalaxayn oo dadka ku dhaqaysay miyiga madaxtinimada ay soo dhaweeyeen waqtiga madaxweynaha Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalle isugu jira waano iyo dardaaran u jeediyay bulshada soo dhaweyntiisa isugu soo baxday ee ku dhaqan deegaanka Xalaxayn hadii isku leeyahay noqdo hadii wadan la noqdo hadii rig la noqdo أنا وصل واحد وقصي كانوا ورا عيد نوكة تام بهالسنة هم الباك على حين بارك بسيرة على حين بارك على حين ودم بجلسة هي على حين سكول قري ودريه عشنا قري ودريه وضع قري ودريه لين قري ودريه عيد كان تعبك ما صمتها لكن حقا يا حقا ما يا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo u kurgelay xaaladda dad iyo duunyo ee bulshada ku dhaqan gobolada Soomaaliland qaar kamida ayaa safar ku tagay deegaanka degmada Garbadadar waxana lagu qaabilay caleemo qoyan iyo erayo lagu taageeray madaxweynaha Soomaaliland Salaadiin aqoonyahan madax dhaqameed dhalinyaro gudoomiyaha gobolka Salil wasiirada wasaaradaha caafimaadka Umar Cali Cabdillaahi gaashaandhiga cabdiqani maxamuud caateeye fariid ayaa iska daba maray muhiimadda ay deegaankan u leedahay iskaashiga iyo horumarka bulshada isbitaalkaas waa isbitaal ay dhisteen dadka ku dhaqan degmada ay joogno ee Garbadada qofku walaal dhagaxa aan u dhigay maanta waxa dhex yaalla qalab ilaa $300 oo lagu bixiyay miisaaniyadda qaranka iyo cashuurta muwaadiniinta ee dhexeeya waxaa kale oo badan go'aan in sababkan cusub dhaqaatiirtii iyo nurseskii iyo agabka u baahnaa dad la keeno oo lagu baaqsado in dadka qofku kale la geeyo deegaanada ku sugan halka waxaa la mamadeeyay inaan dadka jirada soldaadada mudan Muuse Biixi Cabdi oo ku soo dhaweeyay dalkiisii uu ka yimid dalka Aljaarka nahay ee walaalaha nahay ee Jabuuti oo uu ka soo qabtay xiriir wanaagsan oo horan u jiray soo la arkeeyey kuwa ima kala saaban karana waxaa ka mid ah in wadadii Loobicadde ee gawaaridu aada iskaga gudbi jirin ee Loobicadde joogi jiray uu maanta madaxweyneheena loo soo dhameeyey oo dhammaantiin degmada Garbadar ee dhammaan xeebaha galbeedka Soomaaliland saameyn badan ku lahay oo inaa dhammaantiin madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyay bulshada ku dhaqan deegaanka Garbadadar ee sida nafurka ah qaranka Soomaaliland kaalin muuqato kaga jira Garbadadar oo waxa la baahanayaa soo dhaweynta aan karaan galay ee kan gacanta iyo sabaabta iyo waxa aniga iyo kuwa aan ka maadanaynaa baad balaaran oo ka shalaan ka maadanaynaa Soomaaliyaan muddo caalam ku dhiso oo baanka ku gelay soo gaadha muddo qaran la siinaa ilaa tiina waxaan u qaranay in la dhacdo ka soo baxdo oo goor ma tagto madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii wata safarka dhinaca dhulka ah ee uu ku gaalay bixinaya deegaano ku yaala gobolada kala duwan ee dalka khaasatan kuwa galbeedka ayaa soo gaaray deegaanka Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Salil waxaana qaabilay shacabiga jiidaha ku dhaqan aqoonyahan odayaal deegaanka kasoo jira ayaa madaxweynaha safarkiisa ku tilmaamay mid taariikhdu ay xusi doonto oo wax badan ku soo kordhinaya deegaankooda mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa hadal kooban u jeediyay bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelgaal. Reer Ceelgaal waa bariga hore ee diyaar garowdeen oo xalina soo jeeday. Waxaa badde annaga naga siiyay odayaal waaweyn oo garcasa oo isla rogaayay. Jawaaba caafimaad dadka dheer siin. Odayaasha dacdaasi dadka kale way tukubaane. Odayaasha Ceelgaal waa isla rogaya wulwulada goynayaanba. Taasina waa cajiib. Waayo waxa waa tukubaya.
aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa walaalkii jira ahaada. Qodobo aad ka hadashay MCH-ka waa la dhisayaa, wasiirka caafimaadka ayaa socda, haddii aan la ydhaa hurur ka bilaabi doona. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku tagay deegaanka Cadda iyo Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiile, waxaana ku qaabilay shacbiga jiidaha ku dhaqan gudoomiyaha gobolka Gabiile iyo aqoonyahanka deegaanka ayaa u mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliland. Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiile waxay ilaa iyo 12 saaka waxay taagnaayeen halka dhammaan ilaa Cadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga gobolka Gabiile ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland yiraahdeen naga gaarsii salaan qaaliya sidii waxa ka daacada oo ay ka tahay hagar la'aan sidii ay u taagnaayeen ilaa iyo 12 subaxnimo cadceedda. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal qoto dheer u jeediyay bulshada iskugu soo baxday soo dhaweyntiisa ee ku dhaqan deegaanka Agabar ee gobolka Gabiile. Waxaan u baahanahay inaynu aad iyo aad maskaxdeenu uga bedelno, in qalbiga laga midoobo, inaynu hal abuur keeno. Dowladdu dadka ma wada shaqaalayn karto. 7,000 jaamacad soo saaraan, maalmaba soo saaraan. Magaalo una jaamacad furtay, cilmiga baynu badnay, maasha Allah, caruurta baa badatay. Dadkii dagaalkii ku dhintay iyo halgankii Ilaahay waynu cawl celiyay. Laakiin waxaan u baahanahay dadkan aynu jaamacadaha gelin yaryar inaan u fikirro. Waan waxaan u baahanahay, haddii qoladii hore dagaalkii dalka la soo dhiciyo iyo nabadii iyo waxaay in dowladda dhisa intaa haddii lagu daalay qoladeen gabowda dhalinyaro waxaad ka rabaa la abuurkii ahaa da'deena maanta jibto wax ka fikirtaa samee software samee waxa wax ku qabato marka waxaan u baahanahay sameyn shaqo abuura dadkeenu lacag ba haya tijaar badan baynu leenahay markaynu hal abuurkeena lacagto dalka iyagaa bixinaya anaa hubataa hadday aqoonyahanka iyo jaamacaddu ii keenaan hal abuur qolada kale lacag talaba aanaa oran waa tan hal maalgeliya waana gelinayna waxay doonayaan fikradda ay aamini lahaayeen.